وفدقان وهقاميني يقدوميه هي دا مارينتا مسيوين كا صوماليا محمود معن عبدالله وأي لسعودين وسيرها دا مارينتا مسيوين كا قلمودوك إيو هرشب اللي أيام آنتا لغسولو يي مغالدا كسما يو وجيتك وفدقان أيا أحشر لغا الرنسان يو أرمها غرغار كا يو مارينتا مسيوين كا وحانا لفيريا إن بريتو وسو غاردونو مغالدا كسما يو رئيس الوزارو كحيغين كا دالكا وغو هرينتي قدوميه هي دا مارينتا مسيوين كا قرنكا محمود معن عبدالله أيا أغم هدعلي يي مامولكا جوبالن سيدا ديران أساقي يو وفتيقي سلوغ سلو يي كسمايو مدن وزير وحان آدي آترونتي إن كاقام هدعلي لنا قودهان مامولكا جوبالن قاسة المدوحينا مامولكا مدن أحمد السلام أحمد مدوبي أورونتي إسكا ساري سيأوودة إن رونتي شركان أو صفي عن وقبصامو waxaan jeenina shirkaan in shir wax badan oo wanaagsan ka soo baxaan waa ogtihiin oo waxa dalka yaalo ee maalin kasta kuma jiri karno ee masiibo taagan waxaan rabnaa inaan kalkaan ka hadalno ama ka shaqeyno resilience ga iyo durable solution ka oo dalkaan wuxuu u baahan yahay long term solution u baahan yahay marna fatahadan haysto marna abaaran haysto marka waxaan jeenina shirkaan shir runtii wax ku oola oo runtii umada Soomaaliyeed ay wax ka faa'iideen oo noqdo aad iyo aad u mahadsantihiin wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Jubaland Ahmed Hassan Umar ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay soo dhaweynta wafdigan wasiiradaas oo wasiirada gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka waxa uu heliya kooxda hordhaca ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka oo la filayo inuu bari magaalada Kismaayo soo gaaro wafdiga waxa isugu jira agaasimayaal guud oo wasaaradahaas ka socda iyo marti sharaf kale baahda saxaafadda iyagaana Muqdisho nooga yimid qaar kamid ah dhamaantiin gudoomiyaha waa ku soo dhaweynayna magaalada Kismaayo ujeedada loo imanayo oo gudoomiyaha wafdiga hoggaaminaya u imaadeen magaalada waxa weeyaan in ay ka qayb galaan shirka madasha gargaarka dalka oo ka furmayo magaalada Kismaayo maalinta Isniinta ee 5ta bisha Idris Maxamed Hassan warbaahinta Shabeelle Kismaayo blend al qaamada tani ala tareeqati van Basten wadi gol wadi xtira wadi gol Diego Costa li yalaan Salvador shay kbeer shay kbeer Salsal halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddan gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laage fursad ee goolato shay kbeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami